ololaha doorashada xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ayaa galay maalintii saddexaad. Urur siyaasadeedka horseed ayaa magaalada Berbere ku soo bandhigay cududda taageerayaashiisa, iyadoona fagaaraha 18 May ee magaalada Berbere ay isugu soo baxeen taageerayaasha urur siyaasadeedka horseed. Waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka horseed oo uu ka mid yahay Axmed Cali Biyoole oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ururkaasi. waxaana halkaasi uga soo jeediyeen dadweynihii u soo baxay inay taageeraan ururkaasi, inay ururkaasi maalinta doorashada si weyn uga howlgalaan sidii ay u soo saari lahaayeen, isla markaana ay ugu calaamadin lahaayeen calaamada uu leeyahay. haddii ilaahu arrinkaas ka kale noogu jiran halka aan ku jirno noor gudne, haddii aan khayr noogu jiran dalkeed khayr ugu jirna, meeshii aanu khayr u nahay ilaahu ka maamulo. Waxaan ka hadlayaa magaalada Berbere. Magaalada Berbere waxa weeye heshiis dalkan u ahaa ee dhaqaalaha, dalna ma jiri karo haddii aanu lahayn mid dhaqaale ururka hoosteed waa urur qaran, waa ururkeeni, waa himiladeeni. Waxaan idin ka codsanayaa inaad foodkiina siisa oo foodkiina gaarsiisa. Waxaan inoo badana dadaal iyo guul qodobka ugu dambeeya hadalkeeda soo xadgudbiyay wax weyn. Doorashada aynu keenay waxa weeye waa laba doorasho saaran, oo ah doorasho madaxtooyo iyo mid urur. Hadiyo jeerna ee dadku isugu dhawaadaan aragtiyaha weyn, marka aragti ahaan halka keliyan arugu aragti ku aragnay aan sii isugu dhowahay waxa weeye madaxweynaha. Marka kaan waxaan ku sanaya dadkeeda waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha xisbiga horseed guul. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ma noolaato, Soomaaliya ma noolaato, horseed ha guuleysto, ha guuleysto. in dadaal fara badan uu inoo hadhay, jid dheer baa inoo hadhay. Ururkeenna horseed waxa weeyaan inaynan ururada la mid dhigin ma garanaysaa. Markaa haddii ilaahay idhaahdo, waxaan ka rajaynayaa inaynu ku guuleysto noqono ilaahay idinka insha allahu tacaala. Cabdillaahi abaal fara badan buu ku leeyahay gobolka Saaxil. Waxa weeyaan reer Saaxilna waxay u yeelay abaalkii maanta weynaynu celinaa xadaaradii gobolka lagu yaqaanay gobolka Saaxil. Haddii ilaahay idhaahdo, waxa weeye waa in laynaga helaa
طلبات مدحيه روحي لا ريسا ان اي مكرسا طرقا اي نسبهاي سنه حسبك كل ميه مركا وحويا الامر كي اي نقاضنا مدحنا شرفت له سينا امكن امنيغا ان نلالنا ان نوحي امني وحويا الشيء قالدا اي وحويا امضا اي مدايا مركا الهدي له هذا هو أهم أولو في شغلنا ولكم هد إلا يا دلال كيلا شرفتينا كرامتينا كورها والدين هينا أورك أرسل هلا لا دو أورك أرسل هلا لا دو إيش بالله كسابة هو إيش بالله كسابة هو هقول إستو هقول إستو وحن يجيب شيء هذا ما كان رياضة ما هو يا ما توه ما رجلي اسم هنا راتو وحيد هنا راتو وشايد هنا راتو ندرو ان شاء الله وصاب حيا هنا راتو وصاب هنا راتو وشايد هنا راتو عاد تفاهنا اقوى اتبع على وين على اتبعيو بشارة قبلك صاحبنا وحالي يا هاي عبد الله ربما كوى عبد الله الوكيل وكيد انا انا الاسم وكيستحي من دابلين وكيدي نفسه يا صاحبي في الفيزياء تاع علم الجهاد مقالبه